dhibaradna hajri labadani waa murmeen waxaan u murmeen qoltan soo baxay dhibarada dhuftansa iyo mubaahir saxa waajifa iyo handa jifnaysid natana wa taamela testimale ada dudilaadan natana soo tushaa amal jibriil xasan cali waxa uu ahaa askari ka tirsan ciidamada xooga dalka xalay ayaa waxa dilay saaxiibkiis oo isaguna ka tirsan militaryga Soomaaliya gaar ahaan kuwada gaarka u tababaran ee gorgor sida nalo sheegay Jibriil ayaa isagana ka tirsanaa sida nalo tilmaamay guutada Oktoobar ee ciidamada xooga dalka. Waxay ahaayeen saaxiibo aad isugu dhow oo wada qaata waqtiga ugu badan. Waxay ahayd xilli habeen ah kolkii askariga dilka geystay uu yimid qol uu jiifay Jibriil. Isaga oo ay dhaxmartay sheeko yar oo la xiriirta in askariga wax dilay uu si gaar ah ugu baahan yahay qolka. Askariga wax dilay ayaa la tilmaamay in ay la socotay qof dumar ah. Isaga oo ku wargeliyay saaxiibkiis inuu si gaar ah ugu baahan yahay qolka isla markaana uu ku shukaansanayo gabadha markaasi la socotay balse Jibriil ayaa ka biyo diiday waxaana dhacay falka dilka ah wararka qaar ayaa sheegaya in qolka ay wada siixan jireen oo xilliyada nasiinada ay ku qaadan jireen askariga la dilay kan dilay iyo yar kale oo ay saaxiib ahaayeen warar kale ayaa tilmaamaya in qolka uu deganaa qof kale balse labadan askari ee dilku ka dhacday ay u iman jireen in ay ku qaataan nasiino oo kaliya. Dhacdadan ayaa waxa ay ka dhacday xaafad lagu magacaabo Miijiska oo ka tirsan degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir. Wiil ay walaalayeen askariga la dilay oo diiday in muuqaalkiisa loo adeegsado warbaahinta ayaa shabeelo uga warbixiyay sida ay wax u dhaceen iyo sheekada dhaxmartay walaalkiisa iyo askariga dilay. Nin walaaltay oo ay dhacdadaas waxay dhacday in xalay abaari 23 meel 3 bar aan loonin oo saabeeyayno inta dalta tooda tirsan military ah marta hal xafada oo saaxanayeen intaan marta xafada tirni aad dad tirnaa wajiina xafada waxay dhahayn dhibaradna waxay jiray labadani waa murmeen waxaan u murmeen qoltan soo baxay dhibarada dhuftansa iyo mubaahir saxa waajifa iyo handa jifnaysid natana wa taamela testimale aad dad dudilaadan natana soo tushaa amal inta si shirtada aan natta xuddu aan tahayne waqti gurigi ajif markaa aan duu yahay asa ajif soo jifo oo joori soo u jifay inaftu u baxdan rootorne waqti umida waqti marka guriga wada deganaayeen mise hal toqolada si xayeen saddexdooda mid oo shacab oo saaxiibdooda jarnaa qolta labadaan marka ilbeeto shacab iyo saaxiibada jira saddexdooda marka ciidan qadan asna waas heshiin yaas joogina saas saaxiibdu hayeen marka nishid loo qoomeen in saaxiibaha ay noo shamil hayeen walaala ayo maashaa ayo intamo magacaaga walaalkiisa tamo walaalkiisa Jibriil Xasan Cali ah Jibriil Xasan Cali Allah wiilka Xasan Cali Allah oo dhamaantoos ah adriya adina anola walaalkiisa maqtin leedanaa maqtin leedanaa okay hay arintan ayaa waxa ay fajac ku abuurtay bulshada ku nool xaafada ay wax ka dhaceen iyaga oo dadku ay tilmaameen in filowaa ay ku noqotay dilka ka dhacday saaxiibadan aadka isugu dhawa kana tirsanaa ciidamada xooga dalka Zakari Ahmed Muuse TV gashabelle Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kaamirada QR ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbin kaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta